جدد باشا بعمران او كمد بلوين تريري ليه ايا كسو هرتيستي عاقلي شاقان ان باشا سيلو عمام ضيو سيدو قلنا وحي تابد الكيدا كودا واقعنا شير دك دقاه او باشو كي يالان دونتو ديغان كسين عرو ايدك مدى قردقه قبل كاسي سناكا وانا كوانا جدد باشا سي او ارمها سيكال ليا سوكو تيمي وحوي واس تطبنن او جدي اه تضبط سوحوية حسين إلي فارح بعيدة إي عرالة فارح بعيدة عرالة إلي فارح بعيدة لبدا أودي وحلسكو يهدا بعبران كودي دي بعبران وي وحانو هالكا كان آيه هانو كاكتا شتنين وحلوية بربر نغو يمي اندو ويتو نغو سعودي هادير نحركا هسو غوستي ayaanu baaq ka soo jeedinaynaa waanu rabnaa inaanu kaga badbaadino allaah badbaadiye wixii uu ku wajahan yahay burburkaas wuxuu naga la socday ee la faarax gobka wuxuu ku doortay cuqaal xil hore ahayd markay sida ahayd reer waliba wuxuu doonanayay in muddo uu ka tashanayo wixii si wax garanayay wixii haajada u qaabilsana wixii wax dooran lahaa أنا جو جردك بان شوقي واحد نوقي عبد الشامع الدعالة وضي جرير وضي عشر هير كمر كورة بكم دها عبد وح قري مصير كي ودت كو صورين لها أما كو ورجلين لها سلطان كو سكو ورك أو شيء هل كامر كي أي مرة يسوي وقت جي با لصوق وده قال يشير كي با فرمة عقال با لقى دورت ركبانو هل كاي سكو نمي دلني يراه وبدن oo ila soddon ila labaatan inta u dhaxaysa raggii halka saddex nin baan geeri kaga ogahay wixii kale waa nool yihiin saddexdaa nin cabdi diiriyo muuse allah u naxariisto iyo xuseen diiriyo muuse allah u naxariisto siciid cabdi warsame intii kale way nooshahay cabdi gaasbaaq buu noo soo jeediyey markii aanu nidhi ma dhammin deegaankan ma wada joogno oo halkan waxa weeye deegaankan bacibran way ku yar tahay aan dib u dhigano cid u doonano oo ragii wargelino cabdigaas wuxuu yidhi ku meel gaadh ii doorta ku meel gaadhka markaa ii doorataan wayna ku xuntahay geedka innagan haddeer wax ka magacaaban dabadeedna aan geeyo golihii iyo madashiisa iyo meeshiisa halkaa waxa weeye ciddii loo garto ha laga saaro halka waxa weeye markay nala noqotay markay maraysay waxaanu ku nidhi ma laga yaabaa cabdi jaamac ducaalow inaad qaadato inaad ku takrifalato inaad tahow caaqil baan ku ahay inaanad geedna geyn golihiina geyn in lagugu karaamayo reerku wada qaato adigu sharaf ku yeelatid baa wanaagsan waa yeelayaa buu yidhi kitaab baan ka soo qaaday masaajidkoo gacanta u saaray wuxuu ku dhaartay inuu shirkaa qabanayo وأنا ميل التجي عبد الشامع دعاء لدارته وكبين شاقي سقى شابط كدونتي سومالي لان بعاقل بلوغ وغنسي هاي أنا ما هقوده شابط دي كسوقاتي هل كامر كي مغرتي أنا قوانو شاقني رقنا اللي يرى بانو مركا هين أبهي باتلين ايي نين لباد بيقوه اللي دارته رقي ميشة تشوغينا دارته سيكوغن عين وديبو قدقين bacibraan sidii bay u sugaysay ayaantaasaa burbur nagu bilaabmay waxa weeye cabdi shaac ducaale wuxuu noqday arrintaasu mid ku shaabada uu kaga goosto oo dowlad wax laga goosto magacu yaalaan dan reerka lagu qaban laba isugma keenin halkaa markii ay maraysay waxaa dhacday daahir buu waxa weeye 2018kii bishii si toddobaad 18keedii kuu yidhi waxaadiin waxa waa wakiil baa tahay caaqil anaa ku wakiishay warqad buu u qoray warqaddaas waxa weeye beelahay qusaysay waxay qusaysoo ka hadlaysay dowladda arrimaha gudaha iyo badhan saabka dhaqanka beelaha biciide iyo kuwa derisyadaba wakaaladaas buuxda buu qoray markuu qoray sidii uguma soo noqon lama xisaabtamin isaguma aanaan iman waxa weeye daynkii maalinta la lahaa
ما علم بعبد شعد علي وان كاقاد تا انك تشوغنو قرال با قرال بو كون نغدا ما دبا قرال شرعية وكالة شرعية قفكو ديبو وحكون نغدا وكالات كالة قرال كلو كلا نغشا تا انا سيدي باد داهرو هيا وابور بور لباد ديننا تا لباد وانو حد دير مغالي آدان عبد القاس وانو قدر كو اوغين باهر جاي سيمي وحو جاي الرماه قدها وحو يليك إنا كنان عاقل لما دو كو وريتيني واحد نغو تمد لا يابا أرين تاسو مركانو يعني إن أنا نغو سعون هذا نغو سعوتو غير أن تشيرين أن تشيري دوني بانو نغنين وايو بربور كواح كحمي ما تشيران إلا هي انت بمبدا سنة لكو دحنا لنا لحوة دي أرين تا إيادا آه وحاوي يو حنو كدقينا إن تاسان هورتنك عصي iyadaa nu ka hadlayna hadaba waxaanu ku soo koobayna ee la faaraxo tolka yow waxa uu sarreeya suldaanka chiefka ku xiga wasiir buu leeyahay baarlamaan buu leeyahay ragnin garbood buu leeyahay la fiidan kamada baanuna waana ogtihiin burburkaasaan nagu socda waar wax naga qabta waar wax naga qabta dawladda waxaanu leenahay bara saabka gobolka axmed cabdi muuse وزير كاريما قدها محمد كاهن أحمد إلما أذر هيال وحوية كارك وحل صوت دون تامر كرير نكو على مساره نكو إن أذر قولها وحوغا ديبو كاسا دولة دانا وحوغا مسؤولة عاقل لماذا يريرك ريرك أنا كم مسؤولة ديغان كي يبالها نلوغو يمادا ويحا هدان نقول دقات سان وابربور مدان نقابان إننا شربان نسوغو يمان إننا shirkaasi waxa weeye maanta waa bisha waa 22 bisha waa lixaad bisha toddobaad 22-keeda weeye shirkaasu sidaanu isla garanay goobtuna waa sincaro haddii ilaahay ka dhigo haddaanu nahay guddidii ba cibraan oo toddobada nin ka kooban oo sharci ah oon warqadeeda idin sawiri doono nala kuma socoto nala kuma kaxayo waxaan baa cibraan farayna arrimaha halkan yaalla waa kuwa aanu ka digayna baaq dheer iyo baaq dhowba waxaan u dirayna ka soo qayb gala qorqorjoog iyo qurbajoog halkaa isugu yimaada oo aan wax isbeddel oo dambe cid ila soo wadaagin oo lay odhan waa lala xisaabtamay daahir wakiilnimadii waa lagala wareegay waan cid iigu wax jawaabo dambe igu soo celin ayaan hadda maqlayaa inaanu dhalay cabdigaas baa la keenayaa booskii caaqilnimada maadaama aan waan dee caaqilnimadii ka waayeelay oo ka gaboobay inankaygan ku bedelaya taasina waxna dhaqda maaha waa in maxaan ku idhaahdaaye ay reerku isugu yimaadaa markuu caaqilka doonayo hoggaanka reerka ka yimaadaa oo iska dhex doorta la sheegay burburka reerka baa wax ka taabanaya hadduu inanka hargeysa jooga yahay iyo hadduu inanka casiirka dabeeda ku cabaya yahay ee waxba ka ogeyn magaha afarta sanadood baxsoomay ayaa maanta leel ku weeran garaysan yahay qodobada ugu xunxunay waa kuwa reerkaana laba inay isu timaado laba madax dhaqmeedku waa diiday reerkaasu wixii uu u garto waxa waxna shaqsi baa iskale cid baa gaar u tahay waxna reerkaaleh waxaan reerkaaleh raggii horaa yidhi reerka waxaa ku dhacay burbur oo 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 afar jeer buu ku dhacay burbur afartaaba cid baanu u tirinaynaa waxa waa yeelka ka baanu u tirinaynaa afartaa burburku ka dhacayba aan leeyahay oo u sheegayaa reer idli reer idlow ilmaadeer hayaal rag xigtaa baynu nootol baynu nahay oo dee cid baynu isu xignaa burburka iyagu waxba idinma ahee dhisnaantayadaa wax idiina waayo lug idin ka mida baanuna annagu inanka eedna ka sheegmayno xumaanna ka sheegmayno laakiin burburka waxaan u tarinaynaa reerka ee intaa gaadhay cabdigaas cabdigaas baanu tiri isagaa iskale annagaa ku cadaynaynaa ninkii laga dhigi lahaa go-aankiisu shirkaasu ka baxayaa halkaasay noo fadhidaa intaa ka horaysana hawlahaa noo yaal baanu la gidanna haddii aanu gudidiinahay go-aankaasunu qaadannay assalaamu calaykum
arinta halka ka dhacday burburka waxaan u weedeynaa ee aanu wax weyn wax weeyaan u tirinay wax weeyaan madax xareenka madax dhaqameedka halka burbur baan naga dhacay iid la faarax waa og yahay in aanu madax dhaqameed la'aan iyo burbur ku shaqeynay la faarax waa og yahay waayay halka marka marayso cabdigaas isagoo xurriyadiisa ugu ku hadlayay wuxuu ku wareejay mas'uuliyadda ayuu ku meel gaaray wuxuu yahay daahir dhukaal markii uu ku wareejiyay taahir dhukaal wuu ku shaqeeyay anaguna waa la shaqeynay halka iyadoo noo maraysa wuu ka daba yimi mid burburlaad buu sameeyey waxa weeye waxay waa kala noqday waxaasaa sameeyey waxa naga cilweydaba noqotay mar saddexaad wuxuu sameeyey wuxuu naga soo dabarhay inaanu dhalay shaashaduhu la soo dhigayaa wararka laga soo sheegayaa waxa weeye waa tii saddexaad waa dambigii saddexaad uu ka galo bacdiraan halkaa waxaan ku soo koobayaa warka raggii horaa dhameeyey arrintaasu inaanay nagu socon hadday dowladda tahay hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay hadday bara saafka ta gobolka tahay haddii bacdiraan tahay mid u daba joogaya midilka jooga waxaanu leenahay arrintaasu naguma socoto.